markay daabartood qaatay de beerley baan inta badanahay ay beeraha waxba ka bixiyaan xoolahiina gaajoodaan aad bi nolosha wad kaataa de xoolahi ba ka sugeeyaa wax hadseeso nolosha dadkii wax ka sugeeyaa aad iyo aad bay ku ka nolosha wad tahay marka abaariyo kale waxa naga caawisay beeraha noo qabday beeraha noo qabtay fa waxa naga caawisay beeraha noo qabtay in seer bay nasiisay shinnik digir kamida in wadoo seer todoba seer ayaa waxa nasiisay shinnik guru digir iyo salbugo masha Allah abi noo qabtay lacagna way nasiisay saddex bilood oo lacag ah ayaa nasiisay aad iyo aad baa mahadsantahay hadda talaacada waxaan iskaga bixnaa iskoolada iyo waxaan iska siisnaa adeega tan kale beer qodar hadda markii noo baxaan iska raashisanaayo aad iyo aad waxaan noo faa'ada sanad ka waxay fowna ka caawisay beeraha noo qotay seerteena siisay lacag bay nasiisay aad iyo aad baan mahadsantahay.